wariyasha ee haweenka xisbiga wadani taageerayaasha guud ee dhalinyarada iyo odayaasha iyo cuqaashaba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Ilaahay. Maanta waxaan halkan kaga hadlaynaa dhowr arrimood baan kaga hadlaynaa. Arrimaha kaga hadlayno waxa ay khuseeyaan xaaladda gobolka awdul ku sugan yahay siyaasiyan iyo nabadgelyo ahaanba. Haddaan ku horeeyo ta siyaasadda, Soomaaliland madaxweynahan qabsaday ee maanta joogay ee la doortay weli ma aaminsanayn isaga la doortay. Wuxuu aaminsan yahay madaxweynahani inuu wadanka xoog ku qabsaday buu aaminsan yahay. Madaxweyne wadanka xukuumad qabsanay doorasho ayaa lagu siiyay. Cidda ku sharciyeysayna waa xisbiga wadani. Haddii xisbiga wadani uu ku diidi lahaana, maad ahaateen madaxweyne sharciya ee waxaad ahaan lahayd madaxweyne lagu murmayo? Waxaa kaloo iyaduna aan la yaabannahay madaxweynuhu maalin dhaweyto uu hadlayay, wuu garnaqsanayay isagoo ka hadlaya meel caafimaad, ayuu garnaqsanayay sidii xeerbeegtidu u garnaqsanayay inuu geed joogaad moodaysay. Waxa ayaan daraa madaxweynuhu waa maamulaha dalka, waa aabaha dalka. Qoyska halka aabuhu ka joogo mas-uuliyadda uu hayo ayuu madaxweynuhu hayaa. Laakiinse madaxweyne Muuse Biixi taasi uma dhadhacsana. Waxaa markhaati ka inaynu dhadhacsanayn. Ninka qoyska uu waalidka ka yahay, uu aabaha ka yahay, caruurtiisa iyo xaaskiisa uma soo gardhigsadeen. Madaxweynuhu wuxuu ku jiraa boosishankii aabaha, isagaa ka mas-uula xisbiyada, isagaa kiisa ka mas-uula kulmiye, ucid isagaa ka mas-uula, wadan isagaa ka mas-uula, dadka dalka jooga isagaa ka mas-uula, wax mas-uuliyadaha oo dhan nabadgelyada isagaa ka mas-uula. Madaxweynuhu taalla maanta ma ictiraafsana. Waa ninkaa garnaqsanaya halkaas sidii xeerbeegtida qodobkaa ka u dhidahay. Waxa ayaan daraa hadaba nin mas-uuliyadii uu hayay isagoo u garnaqsanaya xisbiga wadani inuu la sii yooto maba jeclinba. Maba jeclinba xisbiga wadani inuu la sii yootamo, maadaama isagu garnaqsi ku jiro. Halka haddaan ku dhaafo xogayaha guud ee la xiray Khadar iyo afhayeenka xisbiga Barkhad Batuun, aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa haddii aanu nahay xisbiga wadani ee gobolka Awdal. Waxay ahaayeen halbowlayaashii xisbiga. Lama arag Soomaaliland kama dhicin in xoghaye iyo afhayeen xisbi kali oo la xiray dowladdaas aynu kuwa madaxweynaha maanta jooga kuwa. Lama wada xirin xoghaye iyo afhayeen isku mid ah ina Rayaale ma xirin, ina Cigaale muu xirin, Axmed Siiraayina markali ma wada xirin. Waa astaamaha aad u arkaysa madaxweynaha inuu xoog dalka ku qabsaday inuu u haystay isagu. Waxaan ugu baaqaynaa xurriyadooda in loo soo celiyo. Waxaa gobolka Awdal ku xidhan saraakiil dhowr baa ku xidhan oo xalay toole la xiray. Guddoomiyihii garabka haweenka ka mid ahaa, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ka mid ahaa, dad kaloo lagu daba jiraa ka mid a. Waxaanu leenahay caburinta iyo cagajuglaynta madaxweynuhu siyaad barra ku joogi lahaa kaarayaal badnaa ku joogi maysid caburin iyo cagajuglayn. Waxaad ku joogaysaa doorasho iyo ixtiraam shacabku ku ixtiraamayo. Haddii aad shacabka reer Soomaaliland ixtiraamka ay kuu hayaan, adigu aad ixtiraami weydina shacabka Soomaaliland dulqaadkii uu ka dhammaaday, khaasatan xisbiga wadani. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay, wuu khudbadeeyey, ninka uu ku doodayo ee xubinta komishanka ee xisbigiisa muu odhanin anuu ku wogay kuma fargelin buu yidhi. Laakiinse madaxweynuhu muu odhanin ninkaasi xisbiga kulmiya maaha, isagaa ka markhaati inuu kulmiya yahay. Taasi waa marag wadoon. Haddaan usoo jeesto xaaladaha gobolka Awdal ka taagan, gobolka Awdal nabadgelyadiisu waa ay fiican tahay. Waxaa se jira jabhad dowladdii halkan ay joogtaa, xildhibaanadii Hargeysa laga soo diray, madaxweyne ku-xigeenkii Hargeysa laga soo diray, wasiirro wixii reer Awdal kaga jiray halkan laga soo diray, salaadiintii baa jooga, ilaa maanta shirar baa socda oo ilaa maanta u socda. Annagu waxaanu leenahay xisbiga wadani haddii aanu nahay suldaankaa baxay ee suldaan Wabar, halkan waxaa la keenay ciidankii ugu badnaa ciidanka Soomaaliland 4 meelood marka loo qaybiyo 2 meelood maanta Awdal bay la keenay. Waa taa xuduudda lagu teediyay arkaysaan, waa taa guutooyinka iyo qabaalada la keenay, waa taa dadkii baadiyuhu ay ka dhaqaaqi kari lahaayeen caanaleydii la baadhanayo. Waxaanu leenahay war ciidamada naga dulqaada, waxaanu leenahay uma qalana ciidanada. Xisbiga wadani wuxuu aaminsan yahay suldaan Wabar madaxweynena wada hadal la furto, oo aada wada hadal loo furto sidii ay Axmed Siiraayina Cigaal ay ula furayeen
cid kastoo qarankan maanta wax ka tabata wada hadal iyo barya lagu waday haddii ay noqoto looma joojinayo iyo aniga igu gudhaa waxba socon maayaan annagu waxaanu aaminsanahay haddaanahay xisbi weynaha wadani in suldaan abibakar cilmi war dowladdu wada hadal gogol nabadeed ay fidiso oo iyadu ay gogosha nabadda ku horeyso oo waxa la tabanaya iyadu ay dhulka badka soo dhigto oo halkaa dadka ay ka matajiso taasaanu aaminsanahay ma aaminsanin in ciidan lagu soo guraa hadal ma aaminsanin caburin iyo cagajuulayn ma aaminsanin cududayada maanta waxa ciidan la keenay ma aaminsanin waxaanu leenahay oo aan ugu baaqaynaa madaxweynaha maanta jooga war ciidamada dib looga qaad wada hadal bay wax ku imanayaan wanaag bay wax ku imanayaan ciidanku xal maaha xoogna xal maaha waxaan leeyahay madaxweynaha taasaan leeyahay wafdiga jooga waxaan leeyahay khaasatan salaadiinta gobolka awdal waxaan leeyahay maalin dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka uu la hadlayay hadalla muddo kar ku lahaa dad badani hadallada uga dhiibsanayeen anigu waxaan aaminsanahay salaadiinta gobolka awdal suldaanka baxay waa suldaan iyaga ka mid ahaa haddii ay daacad ka yihiin oo ay gacmaha isqabsadaan suldaankaasi weli ma odhan reerka jibriil yuunis la yidhaha baan u baxay anaa jibriil yuunis weli nama odhan nama odhan makaahiil baan u baxay jilib gadabuursi ka mid aan u baxayna nama odhan samaroon buu sheegtaa gadabuursiu sheegtaa salaadiinta gadabuursi ee gobolka awdal waxaan leeyahay waar dowladda halkan ha joogto idinku bal suldaanka u taga waa ina adeerkiinoo waa soo afgaran karaysaane wax kala yimaada baan leeyahay oo mar walba un ha odhanina iyaynaan u fikirin sida marka dowladdu ay sida u fikirayso si ka duwan haynu u fikiro shirar jaraa'id waxma keenaan suldaanka haddii aad u tagtaan waxaan aaminsanahay in ay idin gadabuursi ahaan ugu tagtaan oo ay idin halkaa markaa tagtaan aanu idinii qabsoomi karaan aaminsanahay waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa salaadiinta dadaalkooga inay labanlaabaan inay nabadda soo dhoweeyaan inay la qabtaan annagu haddii aanu nahay xisbiga wadani waxaanu mar walba ayidsanahay nabadda taageerayaasha xisbiga wadani ee maanta halkan isugu yimid ee qaarkoodna dibadda joogaan qaarkoodna xafiisyada ku jiraan qaarkoodna bannaankaasiya joogaan aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan taageerayaasha ugu baaqaynaa aanu leenahay si nabadgelyaha guryihiinni ugu noqda iska fadhiya warbaahinta la socda annakaa idinla hadlayna wixii siyaasad dalka jira annagaa idiin soo sheegayna waxa kaloon idiin sheegaynaa annagaa goortaanii baahanna amar dambaynu soo siinayna aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantii baad u mahadsan tihiin ururkii haweenka gobolka awdal annagoo ah waxaan taageero u muujinaynaa maanta mid iyo miisaan leh guddoomiyaha iyaga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyaga waanan ku talal raacsan lahay waxa ay soo jeediyaan sheekaduna halkaa unbay kasii soconaysaa wax lala gabanayaa ma jirto haddee tuuli wax lala kala dhuumanayaa ma jirto caburus baana lagu hayaa cadaadis baana lagu hayaa ciidan baana lasoo duldhigay markaas sidaasi ma shaqaynayso xoog qorina qorina wax ma shaqeeyo qorina wax laguma qaado waxaan jecelnahay inaa sidaa laga kaaftoomo annagu waanu taageersanahay xusbiga iyaga hiil iyo hoobalbaa la garab taaganay wuxuu yidhaahdo waanu soo jeedinaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu